kula wacan daawade halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhowaada werar falanqeyn iyo dhacdooyin aynu barnaamijkan kusoo gudbinno kuna faaqidno waxyaabaha ad daawodoontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonna hadduu aala wenaraalu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona xaasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya waxa uu markaasi burburiyey xeerar uu saxiixay madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo waxaan soo gudbin doonnaa hadduu aalo wenaraal u ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal falanqeyn aa ku samayn doonnaa xeerarkaasi maxamed cabdulaahi farmaajo uu soo saaray ee madaxweyne xaashikh maxamuud uu burburiyey hal labo waannu falanqayn doonnaa kuna faaqidi doonaa hadduu aalweyn raallu ka noqdo waxaa si weyn u socda sidoo kalena dhaqdhaqaqyadan ay socdaan burburinta xilka xayuubinta kaladiridda guddidii ay madaxa ka ahayd xalimayaray kuwaasi oo aannu kol hore barnaamijyadeenna ku soo gudbinnay waxaanu dib markaas isdultaagi doonnaa warbixin iyo falanqeymo arrintaas aa ku jejeexi doonna hadduu aalawenraalu ka noqdo sidoo kale waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan oo aanu idinkugu soo gudbin doonnaa odayaasha beelaha hawiye oo ka hadlay isbedeladii madaxweynaha soomaaliya uu ku sameeyey xubnaha la magacaabay ee gobolka banaadir warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa odayaashu maxay ka cabanayaan barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa daawadayaal saaxiibayaal khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka jira gobolkaasi geedo isqabqabsiyo laysku hoobqaata ayaa ka jira waxaanu falanqayn doonaa khilaafkaasi ciddu u dhexeeyo iyo sidoo kale saamaynta uu wado warbixinayan kusoo gudbin doonnaa ayana qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa iyo soo dhowaada daawadayaal haddii aad ku cusub tahayna nagu biiro ka mid noqo daawadayaasha ku xihan halkan mar kale kula waacan ayaan hawadeedii ka leenahay aynu ku bilowne xaasan sheekh maxamuud oo ah madaxweynaha soomaaliya waxa uu burburiyey xeerar uu saxiixay madaxweyne farmaajo sida lagu caddeeye digreete ka soo baxday madaxtooyada soomaaliya madaxweyne xaasan sheekh maxamuud ayaa burburiyey xeerar uu horay uu saxiixay madaxweynihii ka horreeyey isaga ee farmaajo kuwaasi oo la tilmaamay inay dastuurka dalka isa waafaqsaneen sida lagu yidhi warkii ka soo baxay madaxweyne xaasa sheekh maxamuud xeerarkan oo saddex ah ayuu farmaajo saxiixay sanadkii labadii kun iyo labaatankii iyadoo markaasi la baal marsiiyey sida la sheegay ansixinta golaha aqalka sare ee dalka waxaana meelmariyey golaha shacabka oo keliya kuwaasi oo farmaajo u garabkuu ka heystay maxamed mursal sheekh abdiraxmaan guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya isagana uu ka gacansiiyey arrintaasi sida markaasi la warinaayo arrinta sharciga wax kabedelidda sharciga lagu dhisay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ansixinta wax kabedelka sharciga lagu dhisay guddida madaxa bannaan ee markaasi xuduudaha iyo federaalka iyo ansixinta sharciga hay-adaha wa hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha soomaaliya ayuu burburiyey xaasan sheekh maxamuud sidoo kale xukuumadda yaa digreetadan lagu faray inay markaasi soo dhisto xubnaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka taasi oo ka dhigan in markaasi xaliimayaray la cunay iyo booskeeda ama meesha laga saaray sidoo kale xubnaha guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalku ayaa iyana markaasi soo dhisideedi la faray haddaba digreetada ka soo baxday madaxweynaha siday u qorneed haddaba waa kan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xaasan sheekh maxamuud ayaa soo saaray wareegto ku saabsan waafajinta sharciga xeerka madaxweyne ee loo soo saaray sanadkii labadii kun iyo labaatankii kuwaasi oo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ay tilmaameen inay markaasi khilaafsan yihiin hafraaca dastuurka kumeelgaarka ah maarkuu arkay qodobka afaraad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya markuu arkay qodobada kale ah koobiyo todobaatanaad ba siddeetan iyo labaad labo hal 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 e hal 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 g hal iyo boqol laba iyo tobannaad ee dastuurka ku-meel gaarka ee soomaaliya qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka farqadiisa koowaad oo muddo xilheynta guddiduu kusoo koobtay lix sannadood oo aan lasoo cusbooneysin karaynin iyo qodobka tobanaad ee sharciga lagu dhisay guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalku madaxweynaha oo tixraacaya qodobka siddeetan iyo toddobaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo ku waajibinaya ilaalinta iyo horumarinta mabaadiida asaasiga ah ee dastuurka dalka ayaa buriyey xeerka madaxweyne ee sida markaasi adastuurka qilaafsan uu soo baxay ee kale ah xeer madaxweyne lambar afartan oo ku taariikhgaysan kisodonkaaa kosoddonkabisha labiyo yottuba... labi tobnaad labada kuniyo labaatan kuna saabsan ansixinta sharciga wax kabadelidda godobka sagaalaad sharciga lagu dhisay guddida madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka labo xeer madaxweyne lamber afartanio labo oo ku taariikhgaysan koobiy soddonka bisha labiyo tobnaad labada kuniyo labaatanka kuna saabsan ansixinta sharciga wax kabedelida godobka tobanaad ee sharciga lagu dhisay guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalku xeer madaxweyne lambar kowi afartan oo ku taariikheysan kowii soddonka bisha labaiyo tobnaad labadi kuniyo labaatanka kuna saabsan ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo agoonsiga dadweynaha soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa faray xukuumadda federaalk soomaaliya inay soo dhisto xubnaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalku si waafaqsan qodobka boqol laba iyo tobnaad ee dastuurka kumeel gaarka ah iyo shuruucda lagu dhisay si kasta ooay xaaladan nogoto daawadayaasha iyo saaxiibada halkan sida tooska ay noogu xiranow haddaba magacaawidda madaxweynaha uu qaatay markaasi uh, booskan ama kursigan waa markaasi kala diradda xubnahaasi ayaa waxay markaasi ka dhigan tahay in u kala diray xaliimoyaray iyo booskeeda ay ka arminaysay ahaa guddidii doorashooyinka ee madaxa bannaanaa kaasi oo markaasi iyadu markan lasoo magacaabi doono sidoo kalena la soo saari doono xubno kale taasi oo iyano markaasi ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyadaasi mid iminka si weyn u socdo ama la riixayo si kasta oo ay xaaladda noqoto si kasta dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegayaa in

wararkuuna tibaaxayaan in booskaasi loo wado abshir bugaari oo london safar ugu maqan toddobaad ka hor ayaana ahayd markaasi waa toddobaadyo ka hor markii aanu halkan dhidinkugu baahnay qorshaha madaxweynaha ee uu ka leeyahay kaladiradda kursigaasi amaa guddigaasi madaxa bannaan inay markaasi daaran tahay arrinta ku gadaaman abshir bugaari in booskaasi loo riixayo odayaasha dhaqanka beelahawiye waa nabadoon maxamed xasan xaad uu hogaamiyo ayaa waxay markaasi muqdisho ay ku qabteen kol sii horaysay kulan ay ku soo dhaweynayeen magacaabidda xubnaha maamulka gobolka banaadir odayaasha ayaa si gaara u ammaanay xulashada madaxweynaha ee guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka banaadir oo xalay la magacaabay ugu horey nabadoon maxamed xasan xaad ayaa yidhi laga soo bilaabo magacaabistii gudoomiye yuusuf madaale iyo ku-xigeenadiisa oo saacadihii lasoo dhaafay lasoo markaasi dhamaystiray waan ka mahadcelinaynaa magacaabistan oo markaasi waa raggii mudnaa intooda badan raggan shagada waa yaqaaniinwaaankrajennaa in shacabka gobolka markaasi ay yihiin madaxdii aanfici laheyd nabadoon cabdulaahi nuur diiri oo ka mid ah hoggaankii odayaasha dhaqanka beelaha hwiye ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey xulashada xubnaha cusub markaan ugu markaasi ayuu dhammaystiran yahay maamulkii aanu rabnay gobolka baraadir hool badan ayay u baahan tahay xamar oo markaasi soo dhawaada oo shaqo muuqata qabta ayaanu leenahay mas-uuliyiinta cusub ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha hawiye ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee maamulka gobolka banaadir in dad daalan magaalo amni darro badan wajahaysa dadkeeda gulra gardaro markaasi lagu dilo maalin kasta loo soo magacaabay oo dhibaatadan ay wax ka qabtaan inta ay haystaan fursaddan la siiyey odayaasha ayaa madaxweynaha ugu duceeyey inuu la garabgalo hogaamiinta dalka oo talada wanaagsan uu alle markaasi haleeshiiyo soomaalidu madaxdu waa habaartaa islaamka kalena wuxuu inooga fiican yahay madaxdooda waa u duceeyaan xitaa haddii ay wax ka qaldamaan si alla u toosiyo yaa la habaarinaloo duceeyo madaxda sababtoo ah madaxweynuhu waa wa darawal gaari oo kale ayuu yidhi oday wa waa hagaag daawadayaal qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu joognaa oo aannu soo gaarnay gobolkaasi gedo ayaanu eegi doonnaa oannu barnaamijkan markaasi iyana ku eegi doonaa iyo waxyaabaha markaasi ku gadaamaneh waxaa la sheegaya n gedo y isku hayaan gudoomiyaha gobolkaasi iyo taliyaha nabad sugidda sida wararku y tibaaxayaan axmed bulle gret iyo sidoo kale cabdulaahi aadan bakaalcoke ayaa maalintii labaad wax uu ka taagan yahay degmada dolo ee gobolkaasi gedo isku hayaan gudoomiyaha gobolkaasi gedo axmed bulle gred iyo sidoo kale taliyaha nabadsugida cabdulaahi aadan bakalcooke xiisada ayaa salka ku haysa arimo la xihiira canshuurta laga qaado qaar ka tirsan degmooyinka gobolka gedoaaabadadhinaclaheegay in mid walba uu u diyaarsaday ciidamo taawacsan lagana cabsi qabo inay dagaalamaan waxaana khilaafka labada mas-uul soo farageliyey maamulka jubbaland kwasiirka amniga dawlad goboleedka jubbaland jenaral yuusuf xuseen cismaan dhuulmaal ayaa sheegay inay la socdaan khilaafka hareeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka gado isla markaana ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka ay mas-uul ka yihiin ciidamada dawladda soomaaliya wuxuu sheegay inaan marnabo laga aqbalaynin in qofkii doonayaa masab siyaasadeed inuu dad aflagaadeeyo isla markaana maamulka jubbaland uu tallaabo ka jubbalan, qaadi doono cid kasta oo wadada qalqal markaasi wowda qalqalgalinta amniga gobolkaasi gedow inta ayaa ka ku dhaafnaa barnaamijkan saaxiibayaal daawadayaal legarey oo shargarey qeyb toosan aragtadaad waxay kula tahay ku dhaaf daawade